dadkan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توه نعكسن داو ديال مركلة كسر داو هذا برامج جدني قارك أها أو أنك جهل إنه مناسبة دبل دقة كودة بيش لوليو أو كوبيجن كن سجال بقول إيه اللحن كي سنة جوردي سديد يكون تنادى كسر ورقتي مركي قبل ذا كونفريد دلك سوماليا أي حرن ماذا كقاتن جميسته دلك تريانيا ما أنت أو كلنا وحالة تاجي علن ك دلك سوماليا إيه دحدا كل حديك تشن تجيس حفلات قيب كان قنا يسمى مناسبة ده دبل دقة مناسبة ده كودة بيش لوليو أي إمك اللقو قبنا يا جران ككوبدة عقتا كونس إم قال ده مقدشو حفلات ده أي إمك واحد اللقو صوب بندقة يا فانتسيو كلا دوان أو أي صوب بندقة يا نعيد ماذا كلا دوان دلك سوماليا وحنا إمك اللقو فيلي يا حفلات ده إنه سوق هرو مدحونا هاي جمهورية فدرال كا دلك سوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو سراكي شكل الدون عيد ماذا دلك سوماليا يا إيمك كسوغان غرانك كبدا عاك تكوني سي مقالة مقدشو إيجا أو موجينيا سو بندقيت فانتسيي ده كل الدون أو أي كاقيب قليان مناسبة قدومياها قبل كبنادر إيا مدحة دلك سوماليا يا إيجونا قيب كان نقونيا بل إني سوغاران غرانك كبدا عاك تكوني سي مقالة مقدشو سي أي إيجونا أي أموجيان كقيب قل كودو كو آدن دبال دقا كودا بيش لوليو مداشا وحا اي موقان اياه دادوينا آد او ترابادان او اساقه كلي يميد دقموي كا قودهان اي قبل كبنادر وحانا سيدو كلي داد كا يميد قبل ادا دل كا سوماليا ياغونا اي قيب كا يهين ان اي كاسو قيب قلان حفلدان سيكستباها احاتي مداحة او قصر رئيس دل كا ايا مركا اي يمادان قرون كا كوبادا عاكتا كوني سي مقالة مقدشو وحا اي جيدين دونان هادالكو آدن دبال دقا مناسبات دا كودا بيش لوليو سيكستباها هاتي وحاسيدو كلا حفلات قيب كارنو قونايسا مناسبات دا كودا بيش لوليو او كوبيغان سند قورا دي سيديد يا كونتناد اي كسو ريغتي مركي حرنمادا قبلادا كونفريد اي دلكا اي كاقاتين قميستي دلكا تليانيغا
وحنا سيدو كله لا تهاجي أمر لا يقللي علن كدلك الصومالي يا حديك تكله الشنطة جيس إسلام مركانا وعلن كاسي ألفات ذي ذولها الله نحرسته محمد عوال اليبان أبوان عبد الله السلطان تيم عده أو إسقنا كم بدها أبوان إنتي الصوماليات أيام مركي لا تهاجي علن كدلك الصومالي وحوتري قبي آد أقيم بدن وعنا قبي قاسي كم بدها سريو منسقامي أن سيدو يهي أجنة كنسيب كنسار dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan maanta lagu qabanayo garoonka kubada cagta kunis ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya baldareenkooda ku aadan qaabka ay ugu faraxsan yihiin in maanta ay tahay maalintii qaranimada dalka Soomaaliya iyo markii ay gobolada Koonfureed ee dalka ay ka qaateen gumeystihii Talyaaniga oo ay isku darsameen gobolada Waqooyi iyo Koonfur waxaana guud ahaan ba garoonka kubada cagta kunis ee magaalada Muqdisho lagu xardhay boorar lagu weyneeyo xuska munaasabada kowda bisha Luulyo oo maanta si weyn loogu dabaaldegayo gudaha dalka Soomaaliya habeenkii xalaytana waxa xaflad qayb ka noqonaysa munaasabadan lagu qabtay xarunta fiisha guverno ama aqalka dawladda hoose ee magaalada Muqdisho xafladdaasina waxay qayb ka ahayd mid ay madaxda qaranka dalka ay ku muujinayeen dabaaldegga munaasabadda iyo maalinta xurriyadda dalka Soomaaliya ee kowda bisha Luulyo inta aan ku guda jirno tabinta tooska ah ee dibadbaxan weyn ee lagu weyneynayo munaasabadda kowda bisha Luulyo waxa aan idiin soo gudbin doonaa hadduu ay baraali ka noqdo qadalada kala duwan ee dadka ka qaybgalaya xafladdan si kastaba ha ahaatee dadka ka qaybgalaya munaasabadan oo maanta lagu qabanayo gudaha garoonka kubadda cagta kunis ee magaalada Muqdisho ayaa badankoodu waxay yihiin kuwa isaga kala yimid gobolada fogfog ee dalka Soomaaliya waxaana ay muujinayaan ka qaybgalka dabaaldegga xuska munaasabadda kowda bisha Luulyo safiirada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ayaa dhankooda qayb ka ah xuska munaasabadda kowda Luulyo oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta kunis ee magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho xuska sanad guurada 18-aad ee kowda bisha Luulyo oo maanta lagu qabanayo gudaha garoonka ayaa waxa ay dabaaldegyada ay soo bilaabatay dhowrkii cisho ee la soo dhaafay si kastaba ha noqotee arrintan ayaa waxa ay tahay mid shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba niyadooda ka bixi doonin waxaana ay aad u weyneynayaan dabaaldegga munaasabadda maanta oo kale markii 1906-kii ay shacabka gobolada Koonfureed ee dalka Soomaaliya iska tuureen gumeystihii Talyaaniga oo ay midoobeen gobolada Waqooyi iyo Koonfur sidaasina lagu yagleelay jamhuuriyaddii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee markuu madashan soo gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee dalka Soomaaliya waxa ay ciidamada ku sugan madashan ay soo bandhigi doonaan fantasiyadaha kala duwan oo ay ka qaybgalayaan munaasabadan dadweynaha ayaa ruuxaya calanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku muujinayaan dabaaldegga xuska munaasabadan si kastaba ha ahaatee inta aan ku guda jirno tabintan tooska ah ee ku aadan xafladda dabaaldegga waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallada kala duwan ee madaxda ka qaybgalaysa xafladdan oo iyaguna ka hadli doona dareenkooda ku aadan xafladda munaasabadda kowda bisha Luulyo si kastaba ha ahaatee ciidamada ku sugan madasha ayaa intooda badan waxa ay soo bandhigeen si kastaba ha ahaatee xubnaha ku sugan madasha waxaa ka mid ah safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaana sidoo kale safiirka dowladda Djibouti u fadhiya dalka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxda ku sugan garoonka diyaaradaha ee garoonka kubadda cagta Kunis waxaana goor dhow soo geli doona ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada baarlamaanka dalka aqalka hoosana qayb ay ka yihiin xubnaha ka qaybgalaya dabaaldegga xafladan si kastaba ha ahaatee fanaaniinta hoblada qaranka dalka ayaa iyaguna waxa ay doonayaan inay soo bandhigaan heesaha gubaabada ah oo ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan dabaaldegga xuska munaasabadda kowda bisha Luulyo waxaana kooxaha fanka ay soo bandhigayaan heeso gubaaba ah oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldegga xuska munaasabadda kowda Luulyo si kastaba ha ahaatee daawadayaal tabinta tooska ah waxaa idiin soo tabinayaa anigoo ah cumar maxamed soomane waxaan u mahadcelinayaa qaybaha farsamada ee telefishinka caalamiga universal oo u suurtageliyay dadweynaha ku sugan daafaha caalamka in ay helaan muuqaal aad u qurux badan bal markan waxaan toos idinku gudubayaa kooxda fanaaniinta hoblada waaberi oo iyaguna soo bandhigaya heesi ay kaga qayb qaadanayaan xafladan
daawadayaal sida idiin muuqanaysa waxaa goor dhow garoonka kubadda cagta koonis ee magaalada muqdisho soo gaaray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee dalka soomaaliya mudane xasan cali qayre waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu u gacan haatinayaa dadweynaha ku sugan garoonka kubadda cagta ee koonis oo iyagu dadka ay u dabaaldegayaan munaasabadda kowda bisha luulyo shacabka ka qaybgalaya dabaaldegan ayaa iyaguna waxa ay u sacbatumayaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee dalka soomaaliya oo soo gaaray goobta lagu weyneynayo xafladda kowda bisha luulyo ra-iisul wasaaraha ayaa u gacan haatinaya dadweynaha ka soo qaybgalay xafladdan oo iyagu wata calanka jamhuuriyadda federaalka ee dalka soomaaliya dabaaldegan ayaa qayb ka noqonaya fantasiyo waaweyn oo maalinta xurriyadda ay ku muujinayaan shacabka soomaaliyeed meel kasta oo daafaha adduunyada ay ka joogaan ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu socod ku marayaa gudaha garoonka kubadda cagta tunis si uu u muujiyo dareenkiisa ku aadan iyo farxadda uu la qaato dadweynaha qoraxda u fadhiya maanta in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan markii la riday calankii gumaystihii dalka isla markaana gobollada koonfureed shacabka ku nooli ay gumaystaha talyaaniga xornimada ka qaateen 1960-kii markuu ahaa 80 sano kadib kowdii bisha luulyo si kastaba ha ahaatee waxaa iminka si toosa u bilaabantay fantasiyadii kala duwanaa ee ay soo bandhigayeen kooxaha ka qaybgalaya xafladdan maanta waa maalin weyn waa maalin aad u qiimo badan waa maalin aysan iloobi doonin shacabka soomaaliyeed waa maalin ku sugtan taariikhda waa maalin qaluubta shacabweynaha soomaaliyeed ay u muujinayaan dareenkooda ku aadan maalinta weyn ee xurriyadda kowda bisha luulyo markii gumaystihii talyaaniga laga tuuray gobollada koonfureed ee dalka soomaaliya kooxda fanaaniinta waaberi ayaa iyagu waxa ay soo bandhigayaan heese guubaaba ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan maalinta xurriyadda oo ku beegan kowda bisha luulyo 1960-kii iyo israacii gobollada koonfureed iyo waqooyi ee dalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee dalka soomaaliya ayaa isna qayb ka noqonaya inuu soo gaaro xafladdan maanta lagu qabanayo garoonka kubadda cagta koonis ee magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha ayaa goobta jooga waxaana sidoo kale la filayaa in goobta ay ka hadlaan madaxda ugu sarraysa dalka oo ay muujiyaan dareenkooda ku aadan dabaaldegga kowda bisha luulyo 1960-kii si kastaba ha ahaatee diyaargarowga xafladda kowda bisha luulyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo socday waxaa iminka ay suurtogashay in lagu qabto garoonka kubadda cagta koonis ee magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa dadka u sacbatumaya isagoo ayaa dadka ay u sacbatumayaan iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin maanta oo ah maalinta xurriyadda ay ku weyn tahay quluubta shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo wareegay garoonka kubadda cagta koonis waxaana shacabku u muujinayaa dareenka farxadeed ee ku aadan in maanta ay tahay maalin qiimo weyn oo quluubta shacabka soomaaliyeed aysan ka bixin ciidamada kala duwan ee dalka ayaa ku sugan gudaha garoonka kubadda cagta koonis waxaana iyaguna ay qayb ka noqon doonaan inay soo bandhigaan fantasiyadaha ku aadan dabaaldegga maanta ururada bulshada rayidka gobolka banaadir ayaa iyaguna muujinaya dareen farxadeed oo aad u weyn oo ku aadan munaasabadda maanta kowda bisha luulyo Baby
baxaya bilaalinaya wabaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa wali waxa uu dhex qaadaya bulshada ka soo qayb gashay xafladda maanta loogu dabaaldegayo 1 bisha Luulyo ee lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyaguna muujinaya tirada baaxadda dadka ka qaybgalaysa dibadbaxan maanta lagu qabanaya garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho, oo ay ku muujinayaan dareenka ku aadan 1 bisha Luulyo oo ku beegan 1906-kii markii shacabka koonfureed ay xornimada ka qaateen gobollada koonfureed ee dalka ay xornimada ka qaateen gumaystihii dalka Talyaaniga. Waxaana maanta oo kalena isku biirsamay shacabka ku dhaqan gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, sidaasna lagu yagleelay jamhuuriyaddii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre ayaa markan u tagay kooxda fanaaniinta hoblada Waaberi ee isaga oo muujinaya bal soo bandhigidda heesaha ay soo bandhigayaan kooxaha fanaaniinta hoblada Waaberi ee ku aadan heesihii gobonimada dalka iyo u dabaaldega maalinta xorriyadda 1 bisha Luulyo ee 1906-kii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed laga saaray gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay maanta oo kale ay midoobeen shacabka gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Maalinta waa xusuus weyn. Maanta waxay ku beegan tahay maalin taariikhda ay ku suurtan tahay, isla markaana si weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba uga go'i doonin markii ay si dimuqraadi ah ay iskaga saareen gumaystihii dalka Talyaaniga ee isaga xukumayay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xafladdan ayaa waxay tahay xaflad si weyn loo soo abaabulay oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee Kunis ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha ayaa markii uu soo dhammaystay dadku uu gacanahaatinaya ee garoon ku sugan, waxa uu fadhiistay qaybta VIP-da ee garoonka kubadda cagta Kunis, halkaasoo lagu soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha isla markaana uu ka mid noqday madaxda dalka ee fadhiisa qaybta VIP-da garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho.
waagaag daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa tabinteenni tooska ahayd ee idinkaga imaanaysa magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka kubadda cagta kunis halkan oo lagu qabanayo dabaaldega xuska munaasabadda kowda bisha luulyo oo ku beegan markii shacabka gobollada koonfureed ee dalka ay xornimada ka qaateen gumaystihii talyaaniga ahaa waxaana sidoo kale isku biirsamay shacabka gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi sidaasina lagu taagay ee jamhuuriyadda federaalka ee dalka soomaaliya waxaa la suuray habeenkii xalaytoo ahayd 1961-kii bishii luulyo calanka buluuga ah ee dhexda kula xidhiidhka shanta gees ee ay soomaaliya sida gaarka ay u leedahay waxaana calankaasi alifay maxamed cawaale liibaan abwaas cabdulaahi suudaan timacaadna wuxuu yidhi sareeyow ma nusqaamay aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar si kastaba ahaatee kooxda fanaaniinta hobollada waa beri ayaa iyagu waxa ay soo bandhigayaan heesihii gubaabada ahaa oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldegga munaasabadda kowda bisha luulyo I'm
هارو ومالين عادو مدوبيني مالو هاشي لما ديقين wa mid kamid ah heesaha ay soo bandhigayeen fanaaniinta hoblada waaberi oo ay kaga qayb qaadanayeen maalinta xurriyadda ee dabaaldegga 1 bisha Luulyo waxana sidoo kale heesahaasi ay qayb ka yihiin heesaha gobnimada ah oo ay soo bandhigayaan ee kooxda fanaaniinta hoblada waaberi ee heesaha kaga qayb qaadanaya maalinta xurriyadda 1 bisha Luulyo markii ay shacabka gobolada conference ka dulqaadeen gumeystii talyaaniga isla markaana la suray calanka Soomaaliya oo uu alifay maxamed cawaale liban abwaan abdullahi sultaan timacadna uu tiriyay gabaygii ahaa sareeyo manusqaami aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar haddaba madasha waxaa ku sugan safiirada safaaradaha dowladaha caalamka gaar ahaan dowladda turkiga suudaan dowladda aan walaalahanahay ee dalka Jabuuti qadar imaaraadka carabta shiinaha iyo midowga afrika waxaana dhammaanba madaxdaasi ka socota safaaradaha caalamka ee ka howlgala gudaha dalka soomaaliya ay maanta qayb ka yihiin dadka ka qaybgalaya xafladda 1 bisha Luulyo lagu weyneynayo oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta kunis ee magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo soo gaaray garoonka kubadda cagta kunis ayaa isaguna waxa uu gacan haatiyey guud ahaanba dadka ka soo qaybgalay xafladdan loogu dabaaldegayo munaasabadda 1 bisha Luulyo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta kunis ee magaalada muqdisho inta ay munaasabadda socotana waxaan jecelnahay inaan idiin la wadaagno codadka qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo shacabka ka soo qaybgalay xafladdan ee garoonka ku sugan isla markaana aan ka wareysan doono hadduu ebraali ka noqdo bal dareenkooda ku aadan dabaaldegga munaasabadda ee 1 bisha Luulyo waxaan u mahadcelinayaa tiimka farsamada ee televishinka caalamiga Universal oo dadweynaha daafaha caalamka ku sugan u suurtageliyay in ay helaan muuqaal qurux badan oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldegan waxaana tabinta tooska idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane bal markaan waxaa idinku dubayaa dhankaas iyo kooxda barbaarta Gaashaaman maadoo maddeeq uuraa taayo mudnaad waa maalintii xurnimada
Somalido, Palid no Allah Hora Ulibana, Lugadia Din Yahidanawa Isla the Haya. And Castile going so Matayado Kulafia, the Lugafa di Gumisti, Watana Lugula if Saya, Logayo, Leg Danki, Lagalai Lagamaso, Laban. Lehlanera Regio Gamun Labadi Laka, you wouldn't look tall, I hangai midi Bilawa, Somalido in Tasa, the Gahnawa, leaf tie. Lidiyada deedio majirinka ada iya lawe laabsama aan wadanin maaya guusha lagu kaanay gubanimaha hadaan lu halgamin laaska mahalana markii ay la ifeen kufriga nugu lixaatay laba atay lixdi juunaan libinti koobaad wuqooyiga la hadlo on xurrimo laacnayoon qabanay koodi luuliya la koofulta laba israaceen oo calankaan lihiina la sulay koodina la siibay lixdankina Habinki ilihsa alayrku nabba haya. Hadii gabay lahin leya haya libin la shigana. Laashinki suldanti ma'ada luqda tirinayay. Tariqana suya alkawa lagu lifaqa ha. Hadii gabay lahin leya haya libin la shigana. Laashinki suldanti ma'ada luqda tirinayay. Tariqana suya alkawa lagu lifaqa ha. Dadweynu waxay leeyihiin oo kaliya laaba wax bayaan la laan laan sanoon gooni loo bixina kala leexameyna midnimo laasin ha ahaato ludaan kala go'eyna annahay laxam walaalaahe ha isliidin soomaaliya hay laabta ka heshiiya lixdankiba haddaan lees lahayn lama midoobeena Kowdii luuliya lixdankii kowdii luuliya lixdankii kowdii luuliya ay laba israacday lixdiisa lixdankii kowdii luuliya ay laba israacday lixdiisa lixdankii kowdii luuliya laba israacday lixdiisa lixdankii kowdii luuliya midnimada hal la ilaaliyo Soomaaliye heesliidin waa isleedahe La fiisu shega may side Hey la fiisu shega may side La fiisu shega may side Hey la fiisu shega may side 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 Fiisu shega may side Barbaarta gaashaan ayay kuwaasi ahaayeen oo soo bandhigayay ay fantasiyadahaasi kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldega xuska munaasabada kowda bisha Luulyo ee ku beegan markii xurnimada ay qaateen shacabka ku dhaqan gobolada Koonfureed ee dalka Soomaaliya hadaba madasha lagu xusayo xafladan oo ah garoonka kubada cagta Kunis ee magaalada caasimada dalka ee Muqdisho waxa ku sugan safaaradaha Turkiga Suudaan shacabka iyo dawladda aanu walaalahanahay ee dalka Djibouti dawladda Qatar Imaaraadka Carabta Shiinaha Midowga Afrika iyo waliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku sugan madashan waxaana goorta soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo isagana ku soo biiray xafladan lagu dabaaldegayo kowda bisha luulyo
madaxweynaha ayaa uga canhaatinaya dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladdan, waxaana madaxweynaha uu goor dhow isu diyaarinaya inuu salaan sharaf ka qaato cutubyo ka tirsan ciidamada dalka oo muujinaya dabaaldegga fantasiyaha kala duwan ee ku aadan xuska munaasabadda kowda bisha Luulyo ee ku beegan 18 sano kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay gobollada koonfureed ee dalka ay ka qaateen gumaystihii dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa salaanta ka qaadanaya ciidamada. Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinteenna tooska ah ee ku aadan dabaaldegga maalinta weyn ee kowda bisha Luulyo ee ku beegan 1968 ka hor markii xornimada shacabka koonfureed ee dalka Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada ku sugan garoonka kubadda cagta Kunis ee lagu qabanayo xafladda loogu dabaaldegayo xuska munaasabadda kowda bisha Luulyo. Madaxweynaha ayaa ku sii jeeda qaybtaasi ee VIP-da ay madaxda dalka fadhiyaan, halkaasi oo ay mas-uuliyiin kala duwan maanta soo gaareen si ay kaga qayb galaan dabaaldegga munaasabadda kowda bisha Luulyo. Si kastaba ha ahaatee, madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, wasaaraha xukuumadda dalka, iyo xubnaha ugu sarreeya baarlamaanka dalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo xildhibaanada aqalka sare ayaa ku sugan madashan, waxaana sidoo kale dadweynaha iminka ay u sacbatumayaan madaxda ee ka soo qayb gashay xafladdan ee iyagu u dabaaldegaya munaasabadda kowda bisha Luulyo ee ku beegan 1960-kii. Kowda bisha Luulyo ayaa ku beegan markii xornimada ay qaateen shacabka ku dhaqan gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo markii ay isku biireen labada gobol, waxaana sidoo kale xafladdan ay tahay mid si weyn loogu dabaaldegayo oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho. Madaxda dalka ayaa madasha soo gaartay, waxaana ay qayb ka tahay dabaaldegga weyn ee xuska munaasabaddan. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa goobta ku sugan, waxaana dadka ka soo qayb galay sidoo kale xafladdan ka mid ahaa madaxda safaaradaha dalka Turkiga, dalka Suudaan, ee safiirka dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti, Qatar, Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Midowga Afrika, si kala duwan ee ciidamada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa iyana qayb ka ah xubnaha soo gaaray goobtan oo maanta u dabaaldegayo munaasabadda kowda bisha Luulyo ee ku beegan 1960-kii. Markana waxaan idinku dubayaa qaybtaas iyo dhanka kooxaha fanka oo soo bandhigaya heesahaasi loogu dabaaldegayo munaasabadda.
وهجاك داو ديال ولي واحد داونا يسان تبنتي النتوسكا يكو أدن دبل دقة وين ما أنت جران كوكو بدع عقد كون يسمع هذا مقدش الله قصة ما ين يو حفلة دا كود بيش اللولي يكو بيجن كون سقال بقول لحدن كي إسرائي لبته قبل وعنا حفلة دا لجو قبنا يا جذها جران كوكو بدع عقد كون يسمع هذا مقدشو يدو مدح ذا كل دوان يدلك أي كسو قيب جلن حفلة دا أو أي كوينين يان مناسبة دا كود بيش اللولي iya ciidan madax qalabka sida mudan madaxweyne iyo galow inaan soo dhaqaajiyo mudan madaxweyne waxa gurdo la soo dhaqaajin doona ciidamada kala duwan oo soo bandhigaya fantasiyadaha kala duwan oo ay ka qayb qaadanayaan dabaaldegga xuska munaasabada 10da bisha luulyo oo maanta lagu qabanayo garoonka kubada cagta ee kunis ee magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa goobta ku soo biiray waxa ku sugan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee dalka mudane xasan cali qeyre sidoo kale safaaradaha ay dalka Soomaaliya ku leeyihiin dowladaha alamka sida turkiga sudan shacabka iyo dawladda aan walaalaan hay dalka jabuuti safirka ka socda ayaa goobta ku sugan waxa sidoo kale madasha ku sugan ee qadar imaraadka carabta shiinaha iyo midowga afrika sidoo kale goobta wax ku sugan saakiish kala duwan ee ciidamada iyagu soo gaaray xaruntan lagu weeyneenayo munaasabada 10da bisha luulyo ee lagu qabanayo garoonka kubada cagta kunis ee magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee waxa goor dhow soo dhaqaaqi doona ciidamada kala duwan ee iyagu soo bandhigaya fantasiyadaha kala duwan ee ku aadan dabaaldegga munaasabada 10da bisha luulyo oo maanta lagu qabanayo garoonka kubada cagta kunis ee magaalada muqdisho waxana sidoo kale maanta isku biiray labada gobol ee koonfurta iyo waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya waxana maanta ay tahay maalin weyn oo aysan qaluubtooda aysan ka bixi karin shacabka Soomaaliyeed maadaama ay iska dulqaadeen gumaystihii Talyaaniga si kastaba ha ahaatee xafladan ayaa waxay tahay xaflad weyn oo lagu muujinayo sida dareen kale ee shacabka Soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin maalinta xurriyadda 10da bisha luulyo waxana habeenkii xalay to xarunta dawladda hoose ee magaalada muqdisho lagu qabtay mid ka mid ah xafladaha loogu dabaaldegayo munaasabada 10da luulyo iyadoo xalay la suray calanka Soomaaliya fanka ay ka qayb qaadanayaan dabaaldegga xuska munaasabadan waxaana ay tahay mid ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan in maanta ay u dabaaldegaan shacabka Soomaaliyeed maysan maalin aysan qalbigooda iyo qaluubtooda aysan ka bixin
tabinta tooska ah waxa uu idinkaga imaanaysaa si toosa magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Kunis, halkani oo ay ku sugan yihiin shaqaalaha telefishinka caalamiga ah Universal oo ay doonayaan in qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool daafaha caalamka ay u soo gudbiyaan muuqaal qurux badan oo ku aadan sida ay maanta u dhacayso xafladda kowda bisha Luulyo loogu dabaaldegayo. Si kastaba ha ahaatee, xafladdan ayaa waxay tahay mid weyn oo si weyn loo soo qabanqaabiyey. Waxaa goordho bilaabanaya fantasiyadii kala duwanaa oo ay ciidamada ay sameynayaan. Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinteenna tooska ah oo idinkaga imaanaysa magaalada Muqdisho si toosa, waxaana sidoo kale tabintan tooska ah aan ugu talagalnay inaanu muuqaal qurux badan aan qaybaha kala duwan ee bulshada aan ugu soo gudbinayno ee dabaaldegga munaasabadda kowda bisha Luulyo. Si kastaba ha ahaatee, xafladdan ayaa iminka waxa ay si toos uga socotaa garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho, waxaana iminka si toos u bilowday fantasiyadii kala duwanaa oo ay soo bandhigayaan ciidamada kala duwan ee goobta ku sugan. Dabaaldegga munaasabadda kowda bisha Luulyo ayaa ah mid si weyn loo weyneynayo oo dabaaldeggeeda iyo ama xafladeeda lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho. Madaxda ku sugan garoonka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa ku sugan, waxaana sidoo kale ku sugan safiirada safaaradaha Turkiga, Suudaan, dowladda aan walaalanahay ee dalkaasi Jabuuti, waxaana sidoo kale madaxda dalka Jabuuti ee xafladan ku sugan ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaanniga dalkaasi Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo uu wehelinayo wasiirka warfaafinta, waxaana sidoo kale madasha ku sugan safiirka dowladda dalkaasi Jabuuti, Qatar, Imaaraadka Carabta, Shiinaha Midowga, Afrika iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa madashan ku sugan, waxaana markaan maraya ururadii kala duwanaa iyo qaybihii bulshada gobolka Banaadir oo iyagu muujinaya dareenkooda ku aadan xafladda munaasabadda kowda bisha Luulyo. Tooska waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane, waxaana ay si toos idinkaga imaanaysaa garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho. Waxaan u mahadcelinaynaa shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Universal, gaar ahaan dhinaca farsamada oo kaalin libah leh ka qaatay sidii ay muuqaal qurux badan ay u gudbin lahaayeen bulshaweynta meel kasta oo ay joogaan si ay ula socdaan dabaaldegga xuska munaasabadda kowda bisha Luulyo oo ku beegan markii ay xornimada qaateen shacabka gobollada koonfureed iyo markii ay isku biireen labada gobol. Waxaana iminka maraya guud ahaanba dhankii ciyaartooydii kala duwaneed ee iyaguna muujinaya dhankooda ka qaybgalka dabaaldegga kowda bisha Luulyo oo maanta si weyn dabaaldeggeeda iyo xafladeeda loogu qabanayo garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho. Ciyaartooyda kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha kubadda kolayga, orodada iyo weliba dhankaasi buujinada iyo feerka ayaa iyaguna maraya, balse ay iyaguna u muujiyaan dareenkooda ku aadan dabaaldegga maanta oo
ay tahay maalin weyn oo ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin aysan qulubta aysan ka bixin shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in ay xasuustaan dibtii faraha badneed ee laga soo maray maalinta xurriyadda. Waxaana talaabadani ay qayb ka noqonaysaa mid ay dareen farxadeed ay ku soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee shacabka meel kastoo ay joogaan, iyadoo xafladdan munaasabadeeda ugu weynna lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee Kuunise ee magaalada Muqdisho. weli waxaan ku guda jirnaa tabinteena tooska ah ee idinkaga imaanaysa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jebinayaa anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabta farsamada telefishinka Universal oo gacan weyn ka geystay in ay muuqaal qurux badan ay u gudbiyaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan daafaa caalamka, bal si ay u daawadaan muuqaalkan maanta loogu dabaaldegayo kowda bisha Luulyo ee ku beegan markii xornimada ay qaateen shacabka koonfureed iyo markii ay isku biireen labada gobol. Haddaba madaxda ugu sarreysa dalka ayaa goobta ku sugan, sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka ee banaadir ahna duqa caasimadda, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xubnaha golaha wasiirada sida warfaafinta maaliyadda, boostada isgaarsiinta, ganacsiga iyo difaaca. Waxaana sidoo kale xubnaha madasha ku sugan ka mid a wafdi u hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga shacabka iyo dowladda aan walaalahanahay ee dalka Jabuuti oo uula socda wasiirka warfaafinta. Safiirta dowladda aan walaalahanahay iyo shacabka dalkaasi Jabuuti ayaa isaguna ku sugan madasha. Waxaa ku sugan safiirka Turkiga, Suudaan, Qatar, Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Midowga Afrika. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa ku sugan, waxaana iminka maraya ciidamadii kala duwanaa ee qaranka dalka uu leeyahay, kuwaasi oo u guntaday sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan maalinta weyn ee farxadda munaasabadda kowda bisha Luulyo. Ciidamada booliska ayaa iminka idiin muuqanaya oo soo bandhigaya fantasiyadaha ku aadan dabaaldegga xuska munaasabadda kowda bisha Luulyo. waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan fantasiyadihii kala duwanaa ee ciidamada kala duwan ay soo bandhigayaan, taasi oo qayb ka noqonaysa in ay muujiyaan oo ay soo bandhigaan sida ay ugu faraxsan yihiin maalinta xurriyadda ee ku beegan kowda bisha Luulyo ee Israaci labada gobol. Waxaana tani ay qayb ka noqonaysaa fantasiyadaha kala duwan ee dabaaldegga munaasabadda kowda bisha Luulyo oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta Kuunise ee magaalada Muqdisho. madaxda qaranka dalka ayaa madasha ku sugan oo iyagana muujinaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan in ay maanta qayb ka noqdaan oo ay ka soo qayb galaan goobjoogna ay u ahaadaan farxadda iyo weliba fantasiyadaha kala duwan ee ay samaynayaan. waxaa iminka maraya ciidamada badda difaaca badka, waxaana sidoo kale ku xiga ciidamada militariga oo iyaguna muujinaya cududooda militari ee ku aadan soo bandhigidda maanta xafladda munaasabadda ee kowda bisha Luulyo. dadweynaha ka qaybgalaya xafladdan ayaa u sacbatumaya ciidamada militariga ee soo bandhigaya cududooda militari ee ku aadan dabaaldegga munaasabadda ee kowda bisha Luulyo oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee Kuunise ee magaalada Muqdisho.
وهجاك دا وديال لو مكلا هرين كقيب قل كمناسبة مانتا هي لجو وينين يكود بيش لوريو كوبي عن كون سقال بقول ليه دن كيمر كي شعب كا قبل هذا كفر هذا كحر وبين قميستي تلياني قوى سكوبي رين لبذا قبل إيه ولبا كفر يو قوي محمد إيش أكو سجن مدحويني محمد عبد الله فرماج رئيس الوزراء حكومة الفدرال كي سوماليا مدن حسن علي قير حبناها قلها وسيرة حلي بنا ذا برلمان كا مدح ذا برلمان كفدرال كي أقل كسرية أقل كهوساء يا مدهش كل سكان أو كقيب جلي حفلة عن لغو قبر يقرون كوبات عقد كونس مجال هذا مقدشو بعد ما دي تلدونا يوسف بندق يفنتسي هذا هي دبل دقة كأدن فشك مناسبة كود بيشلوريا يا سعد كمري وده قرون كوبات عقد كونس مجال هذا مقدشو يجو موتشين يدرين كود كأدن فرحة يا دبل دقة مالين تفرية كود بيشلوريا وحامد إيشا خصوصاً سفير كدولة تركيا السودان سفير كدولة أنه يشعب كأنه لعله نهاية ذلك جيبوتي قدر إمارات كعربتها شيلها ميدوكا أفريقيا سلاكيش كل دول عيدما ذا يسدو كل قوته خصوصاً عبناها كسعودة دولة يشعب كأنه لعله نهاية ذلك جيبوتي را وحكم وزير كجاشانيك ذلك سجيبوتي علي حسن بهدون يوزير كورفا فينتا ذلك سجيبوتي عبناها قلها وسيرة دولة فدرال كذلك سوماليا يا يدبنا مدرش خصوصاً وأن كسر قادن كرنا وزارة ده ورفع فينتا مالية ده جناس جابوستد إسلاستينتا يوري بوزير كدفاع تاني واحد قريب كتهاي إن شعب كسر مالية ده يدبو إيجان حسوس تمالين تذكر كأهيك أدن مالين تفرية ده إيقاتين شعب كونفورد أو إسكوبيرين لبذا قبل لا يكونفور يوقوي وحنا كون سقال بقولي لبذا في أي تهاي مالين قيمة وين أو أي شعب كسر مالية أي كسر بديجا يان تبلدك كأدن حسوس مناسبة gornu waxa si toos ah u bilaaban doona khudbadaha kala duwan oo ay soo jeedinayaan madaxda ka soo qayb gashay xafladan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhow soo degaya waxaana uu doonayaa inuu la hadlo bulshada ka soo qayb gashay garoonka iyo waliba bulshada ku sugan caalamka oo si toos ah uga daawanaysa telefishinka caalamiga ah ee Universal qiimaha badan waxaana hadda la hadli doonaa hadii Ilaahay uu yiraahdo oo u jeedin doona khudbadii maanta kale munaasabka ahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadda sidaa arkaysaan imaanay halkan si uu dadweynaha ula hadlo idinkuna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo imaatinkiinna خالد أو خالد madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa goor dhow hadlaya isagoo u jeedinaya khudbadiisa taariikhda ah ee ku aadan maanta oo kale in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu si dareen leh kala hadlo ee shacabka ee Soomaaliya وزير
mooday. Waxay ku gaareen gumaysidil, waxay keeneen fakar la yiraahdo wadaniyad. Waxaan ognahay gumaysiga Soomaaliya gumaysan jiray waxay ku gumaysteen oo ay ku soo galeen dalka meelahan ka jilicsanna. Waxay ka soo galeen Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilka inay isticmaalaan oo ay dhaqan ka soo galaan. Waxay isticmaaleen, waxay ka soo galeen meelahan jilicsannahay oo duruufahan haystay dhaqaale inay qaarkeen ay laaluushaan, qaarkeen wax siiyaan. Waxay ka soo galeen inay diinteena bedelaan hadday ay bedeli karaan. Waxay ka soo galeen inay luqadaheena bedelaan hadday bedeli karaan. Waxay ka soo galeen meelo badan ay ka soo galeen ay dalkan doonayaan inay muddo badan ku haystaan. Laakiin waxaa diiday xornimo doonkii, gobonimo doonkii, SYL, USP, SNL, NUF oo gobolada waqooyi ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo yiri dooni mayna gumaysi, waxaannahay gumaysi diid yaannahay. Taasaa waxay keentay in Soomaali ay midowdo, in Soomaali ay midowdo 1 July oo maanta ah oo aan ka joogno 58 sano. Waxaa guushaas kale oo loo baahanyahay in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labadaas fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimo doonka la qaatay oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali dhaatay. Shacabka Soomaaliyeed oo mar walba loo adeegsado oo ah awoodda keliya oo loo adeegsado dalkan horumarkiisa, ciddii rabtana u adeegsato sideeda kale. Markaasi waxay garab istaageen SYL, ayay garab istaageen oo waxay qaateen mabda'a midnimada Soomaaliyeed ayay qaateen. Maanta aan joogno waxaan taagan nahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda noo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943 ayaan taagannahay oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno, oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii. Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS waxay isticmaalayaan qaabkii gumaysigu u isticmaalayay siduu dadka u qaybin lahaa. Waxay isticmaalaan qabiil iyo qabyaalad. Waan ognahay waxay isku diraan qabiilada, waxay samaysteen oday dhaqameedyo iyaga u gaara, waxay ku baxshaan dhaqaale siday macluumaad iyo wax walba ay ku helaan. Waxay isticmaalaan inay qabiilka iyo dadka ay kala qaybiyaan iyo isticmaalaan. Sidaas darteed maanta waxaa loo baahan yahay inaan dib u soo ceshanno xorriyaddeennii dhabta ahayd, maxaa yeelay haddii qof walba oo Soomaali ah uu walwal ka qabo siduu gurigiisa ku tegi lahaa, waxa weeye dadku xor ma aha. Dadkanu waxay ku xoroobi karaan iyagoo isku duubta, iyagoo midnimadooda ka shaqeeya, iyagoo aamina dowladdooda, iyagoo aamina qaranimadooda. Maanta waxaad haysataan dowlad ay adduunka u aragto inay tahay dowlad wanaagsan. Maanta waxaad haysataan dowlad idin keenaysa sharafkiina iyo sumcaddiina ilaalinaysa, idin keenaysa magac wanaagsan ayaad haysataan. Waxaa la doonayaa marka inaad daba gashaan oo gacan siisaan oo aad la shaqaysaan dowladdiinna. Waxaa jira fikrado kala duwan oo la doonayo shacabka Soomaaliyeed inay dhinac ka qaataan. Bacdama Soomaaliya ay muddo dhib ku soo jirtay, xaalado adagan ku jirnay, ciidamadeennu ay aad u dhisnayn, diyaarado ayna lahayn, maraakiib ayna lahayn, dabaabada ayna lahayn, waxaa loo haystaa Soomaali inay jilicsan tahay, waxaa loo haystaa Soomaali inay tabar daran tahay. Soomaali ma tabar darna
انت شعب كيد وقرب تاغن يحي اود الشعب كاسكله دتك دونا يا شعب كصوماليات اني قلب جبيان دتك دونا يا شعب كصوماليات يا دولتودا اني اسكو هركينان معناهد وها ويه دول الان ويه وان لم الان وشرع الان وحال ذكر بعد انت اذا ما الصوماليات ماشي يا هايين لو صدق سنكور اما فرت سنكور قال ايان وحلو بعيني هاي شعبك الصومالي اللي قاعد سيان عيد الكودة او قرب النقدان او اي تاجران واحد اكتهين عيد كسيك استا هذا ان واحد اكتهين ان اي هبين يا مالين وتاجينهم بنانك ان اي دحنو تاجينهم ان اي كان يعونكسو دفاع أمضيت دفاع دلكان دفاع قرنك الصوماليات يا دفاعينا ويدعي كرتا دور كم إذا إنا يقاب درينه ويدعي كرتا إياقنا ويلشي نوي واتوسينينا إن شاء الله واتوبرانينا محايا لي ساكريفايس كي يدبكا يقو جيران يالا ربا إن لغو قيمي ما نوال بيودا وعمان حابت باكو ديشه وحال ربا إن أغنهي ظروفها يقو جيران شعبك الصوماليات وحن تاغنها مانتا ميل واناكسن او دل كانو كوي من الديمقراطية او ان دونين اوودي انان قعنتين كسو علنو او ان دونين اناد عوليسان ادنكو او قفك عربتا دورتان مستقبلك ان دونين او واناكسن واكاس وي دل كان سيدي مالنتي حرية دوقاتي داتكي اسوائل كاها يا مدحدين يهوري ay u design gareeyeen ay wasteeyeen ay u qorsheeyeen waa inaan dib ugu soo celinno dimuqraadiyad ah annaga wax ka baranay dhibaatooyinkii marxaladihii iyo duruufihii adka aan soo marnay annaga ka faa'iideysanayna oo wax ka baranayna in ay Soomaaliya noqoto wadamada ugu horeeyo dimuqraadiyad ah dowlad walba dowladda ka dambeysay waxay u tahay qor isku dhiib dowlad walba dowladda ka horeysa iyay wax u bilaabaysa oo shaqada u bilaabaysa waxa loo baahan yahay qof walba inuu garab ku siiyo dowladda maxay yahay wax la dhisaayo waa qaranimo waxa la dhisaayo waa dowladnimo waxa la dhisaayo waa mustaqbalka ummada Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta xaaladda uu marayo meeshu taagan yahay ugu dambeystii Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad Soomaaliya dagaal dambe iyo colaad dambe uma baahna waxaan leeyahay arrimaha tukara ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhigood bilaa macnaa ku daadanayo hala joojiyo waxa ku dhimanay wiil Soomaaliyeed waxa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa hala joojiyo Soomaaliland waa dad waalehna duruufa badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyay dowladaan diyaar waxay u tahay inay wada hadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqda loo wada fariisto Soomaali kala ma maranto waa dad walaal ah waa dad isku dad ah waa dad wax walba wadaaga inaan ummada Soomaali isku soo celino oo isku soo duno oo aan walaalayno ya qof walba oo Soomaaliya iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay aniga ugu horeeya oo madaxweynaha ummada Soomaaliyeed iyo dowladdeeda diyaar waxaan u nahay inaan soo celino wada hadalkii si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelin maxaa yeelay waa gacan naga maqan waa garab naga maqan weeye ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa marnaba ha ogolaanin cududdi hadda tihiin cududdi ummada Soomaaliyeed marnaba ha ogolaanin dowlad kasta oo timaada in la idinka horkeeno maxaa yeelay idinka ayaa ka faa'iidaya caruurteena ka faa'iideysa caafimaad yaa laga heli waxaa adeegii dowladda laga rabaa wadaninimo laga rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wadaniyadu hadal ma aha wadaniyadu waa ficil wadaniyadu waa dalka inay difaacato
wadaniyadu waxa way dawladda ina dhowrato wadaniyadu waxa way ina canshuur bixiso wadaniyadu meesha ugu sahlan wadankaaga ina qashinka ka aruriso way wadaniyadu waa ina qabiilka ka fogaato iyo waxa idin kala qaybinaya oo isticmaalka hore u isticmaalay haddana ay doonayaan alqaacida iyo ISIS inay noo isticmaalaan oo ay nagu kala qaybiyaan oo awooddeena nagu kala dhantaalaan waxaa noo ballan hadduu ilaahay yiraahdo sanadka sanadkiisa horumar muuqda inaan gaarno annagoo isku duuban oo gacmaha haysana oo walaalo ah oo ilaahay hadduu yiraahdo midoobay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.
waxaan ay soo bandhigayaan heeso gubaaba oo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan xuska munaasabadda kowda bisha Luulyo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa islaan waxa uu la dhex maraya
koonfureed oo ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur iyo markii ay gobolada koonfureed gumaystihii talyaaniga iska duul tuureen 1960kii ee 10 bishii luulyo waxa tabinta tooska ah idiin soo tabinaya anigoo ah Umar Maxamed Soomane waxaan u mahadcelinayaa qaybaha farsamada ee telefishinka caalamiga Universal sida Cabdirasaaq Muqdisho Guleed Cabdisalaad Qaari Abbas Cabdi Xaashi Qaalib Mika Haaji Banaadir Nuur Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Arka iyo Maxamuud Muqtar Cabdulla Koofi waxaana tabinta tooska ah idiin kaga imaanaysay ee garoonka kubada cagta Kuunis ee magaalada Muqdisho halkani oo lagu qabanayo fantasiyadaha loogu dabaaldegayo xuska munaasabada 10 bisha luulyo israaci labada gobol waxaana xafladan goor dhow khudbad qiimo badan ka jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo soo jeedinayay khudbad qiiro leh oo kaga hadlayay maalinta weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan ee 10 bisha luulyo israaci labada gobol hayeeshee waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxa farsamada Television Universal Cabdalla Mudir oo ku sugan xarunta studiyaha Televisionka Universal ee magaalada London gabiyahan qiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee si toos ah uga la socda telefishinka caalamiga Universal waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah oo aan kaga hadlaynay dabaaldegga xuska munaasabada 10 bisha luulyo ee ku beegan markii ay xiroobeen gobolada Koonfureed iyo Israaci labada gobol waxa idin soo tabinayay barnaamijkan anigoo ah Umar Maxamed Soomane waxaan u mahadcelinayaa qaybaha farsamada ee TV-ga Universal sida Maxamuud Muqtar Cabdulla Koofi Cabdirasaaq Muqdisho Guleed Cabdisalaad Qaari iyo waxaan u mahadcelinayaa Qaalid Mika Haaji Banaadir iyo Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Qaari waxaan ku wareejinayaa qaybta farsamada ee magaalada London tan iyo kulantideena dambe sidaas iyo nabadgelyo.